بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني الله سبحانه وتعالى ما هذا إسكاله وحنكو سيد حجرني عشر كيني الأصول الثلاثة لنكو سيد حجرني وحينو مريسي الصبر على الأذى بينو مريسي وحيري والدليل قوله تعالى والدليل قولك الله والدليل marka suuradan waxay xambaarsan tahay cilmi ballaaran oo usuushii islaamka kamid ah bay xambaarsan tahay marka in aad loogu dhugyeesho waa arin fiican weey wuxuu yiri Allah subhanahu wa ta'ala bismillaahir rahmaanir rahiim wal 'asri 'asrigan ku dhaartay ama sabinkay noqon kartaa ama salaada 'asr waxay noqotaa waa noqoto in Allah subhanahu wa ta'ala makhluuqaadkiisa waa ku dhaaran kara laakiin adigu kuma banaana inaad ku dhaarato anke kaabada waa laga diiday dadku saxaabada markay joogay inay ku dhaartaan in ay ku daraan magaca Allah mooyaan oo Rabbil Kaaba in la yiraahdo meeshii la oran lahaa wal Kaaba kaabadan ku dhaartay qofkii inta oran lahaa inuu ku dhaartay moogta waa Rabbil Kaaba Rabbiga kaabadan ku dhaartay marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala makhluuqaadkiisa isaga abuuray laakiin sa adiga kuma banaana inaad makhluuqi ku dhaarato marka إن الإنسان إنسان كمركو الله دارتي ووحا دارنينا إدا دارنيسان وآله خالق السماوات والأرض أها ومخلوقاتك إنتا لك أبوري دارت الله سبحانه وتعالى نميل عدلاء كما دعضو وحو الله دارنينا وحوين أنه إنا إنده يغا يو مسكح دي قلبي إني سوجستان ومركا أن عقلي يو قراد عافمات قبوة وحكو يغنو marka wuxuu yiri Allah subhanahu wa ta'ala innal insana insanka la fi khusrin qasaru kusuyahay bimaana waxa weey liban daro iyo guul darre ba garabka u suran aanan ayan ka baxayn illa ladina aamanu ku Allah rumeyay mooyaane marka la yiri ibna aadunku waxa weey qasaare ba ku dhax jira ba waxa laga soo reebay illa ladina aamanu ku Allah rumeyay ba laga soo reebay al iman waxa weey sahru sheegnay wa in Ilaahi subhanahu wa ta'ala kulli la aabudo ana waxna la wada jirin bimaana waxa way yuuxiduni wayan in ilaahay ay wuxidaan wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni inay caabudaan marka iimaankaasa wuxuu yahay ilaahay subhanahu wa ta'ala oo aad u gaariyeliso i'tiqaadkaada iyo itibaacada labadaba waxaad raacaysa oo aad moqt ka dhiganaysa sharaaciyo qawaaniin iyo waxa i'tiqaadinaysa Allah subhanahu wa ta'ala kibi kaligi ka baqaysa ma kaligi tala saarnaysa ma kaligi rajaynaysa arrimahaas badan marka in Ilaahay aad ugu dambeyso weeyo marka waa camilu saalixaati acmaasha saalixaadkana sameeyay marka camal saalix ah intiis waxaa la yiri waa thamaratul iiman weeyaan waa mirihii iimaanka marka qofku iimaan yeesho oo rumeyn Ilaahay uu la yimaado oo aakhiradii rumeeyo oo Allah rumeeyo oo rasuulshi rumeeyo النبي عليه الصلاة والسلام كفسر الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر الرماس أصول الإيمان كه مرق قفك صور رميه بمعنى لا جمع وده إنه وحوي أفك كرميه وحال ربا قلب جا إنه كرميه وحوي الرميه سوى واقعينا مرك قلب جا كرميه وح إيمانه يا مريه وأه عمل صالح إنه قفك إلهي كبقى إنه وحوي نسك إلى لي وح إلهي سبحانه وتعالى عرضي سكيني مركز إيمان إسا marka wuxuu yiri waamilu saalihaati amaash saalihaat sameeyay waxa lagu soo koobaa waa ficlul waajibaat wa tarkul muharramaat in waajibkiina aad sameeyso muharramaatkiina aad ka fogaato meeshaas marka hal arin bay nooga baxayso su'aal ahaan waxaad arkaysaa dad salaad lagu garaacayo ama waxa weey meelaha qaar kood oo ay mataqaana wax ka jirtiraan dad salaad loo kaxaynayo oo la leeyahay waxa weey masaajida gala tukada ama dad laga kari laayahay waxa weeyaan xaraamti iska daaye sinada iska daaye waxaas maxaa keenay waxaas oo dhan waa qof moqta ducfi oo iimaankiisa uu ku jiray weeyaa marka arin marka waxa weeyaan qofka muslimka murku yahay oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala rumeyay oo usulul iiman rumeyay uma baahna in lagu gargaraaco waajibaad Ilaahay subhanahu wa ta'ala u diraasaba qabanayba saadiyaba in waajibaad lagu garaaco uma baahna marka asal la iimaanayo ficil waajibaad oo tarkil muharramaat sababtoo ah cabsi ba qalbigiis galays illa alladina amaru wa amilu salihati wa tawasaw usudardarmi bil haqqi haqqi usudardarmi wa da'wadi marka da'wadi weeyaan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkii la gaarsiinay
marka dacwada qaamaha dadka loo gaarsiiya laba si baa jirta oo qofku inuu ilaaliyo labadaba loo baahan yahay. Waa marka koowaad horta waxa uu gudbinayo intuusan cid kala gaarsiin inuu isaga dhaqangeliyo baa u horreysa. Quu anfusakum ahlikum qur-aanka ku jirta yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, war horta idinka naftiina cabsida ku tadbiiqiy oo dhaqangeliya, markaasaa waa ahliikum ay imaanaysaa oo ummaddii kale markaasaad u gudbi karaysaa adoo ahalkaadi ka bilaabay. Marka dacwada loo sheegayo waxa weeyaan waa xikmad baa la isticmaalay, udcuu ilaa sabili rabbika waa wadiiqada labaade. Markaad adigu soo dhaqangeliso wadiiqada kale oo ku gudbinaysa waxa weeye udcuu ilaa sabili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, adoo waxa weeyaan isticmaalaya mawcida xasana. Bimacnaa waxa laga wadaa qofkan marka diin u sheegaysa waxaad iska ilaalinaysaa wax allaala wixii keeni lahaa ficil raddi inuu sameeyo. Bimacnaa qof baa u timid shirkibuu ku jiraaba akbar ah oo gaalnimabuu ku jiraa. Markaaba waxaad ku tiri wargaal yuu ka soo baxa shirkiga qubuuraha iyo dimuqraadiyadii balaayadii xeerbeegtiga ku jirto. Maxaa ka imanaya halkaa marka? Adna gaal baa tahay ordaga tag buu ku oranaya, ficil raddi baa ka imanaya. Looma baahna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay isu agma isticmaali jirin. Waxaa la isticmaalayaa markaas waxaa tusinaysaa qofka waxaan uu falkan uu ku jiro xumaanta iyo ciqaabta ka iman karayso. Haddii qabriga soo caabudaya oo baryaya oo ka cara qaadanaya oo xoolihii u gowracaya u nadraya, arrintan inuu ilaahay gaar u leeyahay, cidi la wadaagin oo qof dhintu isu la wadaagin oo qabri la wadaagin oo allah gaar ay ku tahay baa loo sheegaya. Taas marka waxaa qof kastoo caaqila waa garanayaa, waana kula fahmayaa. Laakiinse adigu meel xun ka gelin ahay, taas marka waa arrin loo baahanya, waa xikmad la isticmaalo wey. Marka hadda maalan tusaale ahaan waxay noogu filan cadayd bin xaatim oo nin kristaan ah baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo akhrinaya aayaddii ittakhaduu axbaarahum rubbaanahum arbaaban min duuni illah. Marka cadayd bin xaatim wuxuu yihi lasnaa nacbuduhum, annaga culummadiyada maadan caabudin, maanan caabudin bu yihi. Qur-aankan wuxuu tilmaamayaa nimanka wadaadada cilmiga lahaa iyo kuwiisu cibaadada badnaa cibaadada badnaa in laga dhigtay arbaab buu qur-aanka tilmaamaya. Qur-aankana waa wax cad oo waxa weeyaan hadalkiisa shaki ma ah, waa hadal ilaahay, qowlullaahi weeyaan. Marka nabiga calayhi salaam xagee wax ka tusiyey gaalaad tihiin waxa weeyaan wadaadadooda caabuda oo sharciga iyo qawaaniinta ka qaato oo ilaahay ku khilaafo ma oran, waxa weeyaan xaggaad tihiin ma oran. Laakiinse muxuu yidhi, wuxuu yidhi alaysa yuxilluuna maa xarama allah, miyayna idiin baniin wuxuu ilaahay idinka xarameen, fatuxarimuna ama fatuxalliluna, miyaadan xalaashan oo kamaa qaal rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam, wuxuu ilaahay idinka xarimay miyay mataqaan idiin xalaaleyn ku yiri. Dee ninkan nin wuxuu ahaa daacada nin dibindaabiye laablaab ay ku jirtay ma ahayn, wuxuu yidhi haa buu yidhi, wuxuu yidhi fatilka cibaadatum iyahu, cibaadada la cabudu waa taa buu yidhi. Waxa la sheegay maaha inaad u sujuuday, inaad u rukuucday ma aha, inaad xoolo u gowracday laga hadli maaye, waaba daacada aada xaaraamta ku adeecda. Halkaasuu nabiga cadayga ka tusay oo ka baray mogta arrintii. Cadayga wuxuu sugayay marka in la yidhaahda waad u sujuudeen, waad u rukuucdeen, xoolaad u gowracdeen, taasuu sugayay mogta. Tii meesha ma iman marka. Wadiiqa meel dhow baa laga tusay. Waxaa la yidhi fatilka cibaadatum iyaahum waxaaba laga wadaaba, waaba taxliilkii taxriim, waaba laga qaatayba. Waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraam, aan ilaahayba la cuskanayn, oon ilaahay subxaana wa taala la aadaynin. Waaba taabaa la yidhi gaalnimada la sheegayay, cibaadada la sheegayba. Marka meel gaaban baa wax ka tusay. Waa tawaasow bisabrina waxa weeyaan waa dulqaadka diinta lagu safra, oo waxa weeyaan tawxiidkan si ahaantiisaba wuxuu wataa culays. Waxa weeyaan dadkii saaxiibada ahaa baa ka hor imaanaya mar haddaad aada la timaado in ilaahay subxaana wa taala keliga la caabudo, si ahaanba in ilaahay keliga la caabudo arrin shaydaanku uu jecel yahay ma ah, waa arrin uu ka dagaalamayo. Waxaa ka dhalanaysa qofka markuu ilaahay keliga caabudo waxna la wadaajirin, waajibaadka ilaahay u dirin u liyamado, waxaa ka dhalanaysa qofka inuu ilaahay janno geeyo, waxaa ka dhalanaysa in ilaahay dembiga uu ka dhaafo, waxaa ka dhalanaysa umuruhu inay ilaahay u sahalo, waxaa ka dhalanaysa murugti iyo hamiga dhibaatada haysta inuu ilaahay ka dulqaado, inuu qabrigiisa ilaahay u nuuriyo malaa'ig wanaagsan oo waxa weeyaan inuu ilaahay qabriga ugu soo geliyo, in xumaantiisa ilaahay ka asturo si adduunyadu asturo aakhir, waxaasoo dhan baa khayraadka tirada badan baa ka imanaya. Shaydaanku waxaa dooni maayo, shaydaanku wuxuu rabaa inaad naar la gasho, inaad qasaarto, inaad ba'do, inaad hoogto, inaad balanbalto, balanbalay balaayo ee ba' iyo hoog iyo waxa weeyaan garab rarato, baas wax baas inaad noqoto buu doonayaa. Marka sida daraaddeed baa marka mushkilad bay sidataa marka la yidhaahdo ilaahay subxaana wa taala keliga ha la caabudo, shirkiga ha laga tago, qubuuraha la caabudo ha laga tago, dimuqraadiyada ha laiska daayo, xeerbeegtiga qof muslima tahay dimuqraadi uma baahnid, sharaaca aan sharaacada allah ahayn uma baahnid. Marka taas marka waxa weeyaan shaydaanka waxaa kacaya dadkii uu saameynta ku lahaa oo qalbigooda uu haystay, uu ku shaqaysanayay, oo u diiday inay si xorriyad ah u fikiraan.
kuwaas uu marka shidaal ku shubanaya. Kuwii baa marka uu soo kacay, kuwa marka waxay noqon karaan qaraabadaadii, saaxiibada, dadka ku xigay, dadka wada shaqaysaan bay noqon karayaan. Loo bareeg loo qaban mayo marka. Sida adiga wadadaad aragto saxda ah oo in Ilaahay kaliya la si ahaanba qadiyada la isugu yeeraya ma aha wax mugdi ku jira, wax dhibaato, wax la fahmi kari waayeenna ma aha. Qofu shaydaan qalbigiisa ku cayaari waa meesheeda. Arrinta kaliya la iska rabo waxa weeyaan inaad Ilaahay kaliya caabuda. Kaligii caabuda. Maxaa laga wadaa caabudo? Caabudada waxaa laga wadaa ictiqaadkaada. Waxa aad rumaynaysa inaad Ilaahay subxaana tacaala kaligii aaminto, inaad Ilaahay kaligii ka baqdo, inaad Ilaahay kaligii rajayso, inaad Ilaahay kaligii tala saarato, inaad Ilaahay kaligii isku hadlayso, inaad Ilaahay kaligii u gowracdo xoolaha aad gowracayso, ugu dhowaata Allah subxaana tacaala laga wadaa. Taas waa mid. Tan labaadna shareecada iyo qawaaniinta iyo waxa aad diin ka dhiganaysa inaad Ilaahay subxaana tacaala kaligii u dumayso. Tolkaada waxay rabaan waxbaa diin u ah. Wax Soomaali waa isnaqaana moogta qabiil meel degan oo Soomaali oo diin Ilaahay subxaana tacaala si toosa u wada xurmeeyo oo qawaaniin ka dhigta ma jiro. Dadku waxa weeyaan waxay leeyihiin nidaamyo ay leeyihiin, qawaaniin bay leeyihiin, ka-ab laga soo gaaray. Dad buu dulminaya oo xaqirayo liidaya, dad buu kor u qaadaya, waxbuu sharciyeynaya, waxbuu reebaya, waxba qiimi loo yeelaya, waxba hoos loo dhigaya. Adigu marka tasawirkaas oo dhan mashquul kuma lihid. Waxaad qiimeynaysaa wuxuu Ilaahay qiimeeyo, wuxuu Ilaahay kor u qaado korba u qaadaysaa, wuxuu Ilaahay liido dhulka dhigana waaba dhigaysaaba. Tolka marka sidaas ma aha. Marka taas waxaa la rabaa adiga inaad ka xorowdo, addoon Ilaahay aad noqoto, laakiinse aadan moogta taabic lil qabiil waa inaad noqon oo taa marka aad ka badbaado. Allah mustacaan. Marka aayadan suuradan suurta casr baa wuxuu yiri Imaam Shaafici raximahullah. قال الإمام الشافعي وحي رحمه الله الله نهرسته تعالى الله يسر يا نهرسته وحي يقول لو ما أنزل الله هدوسا الله سود الجن لهن حجة حجة على خلقه الدوميس خلقه إلا هذه الصورة صورة مويان إلا كفتهم وكفل لنا الله يبر صبرته إيمانيات كي يعماشي يدينت الله صبر يدعوذي ولو قتأرمي ووين إسلام كشيسة مركوا سيدا وكفل أنت مركوا قفك فهمه ويان يا وحاويان وحيسوس صار أنت هاي waxay soo saaran tahay waa afar qaybood oo arrimo waaweyn oo qofka haduu mid waayo ma taqaana usan taagnaan karin, ku adkaanaysa inuu taagnaado. Kow waxaa la rabaa aliimaanka weyn qofka waa laga rabaa oo shirkigii gaalnimada laga tagay Ilaahay kaliya lacabdo waxna lala wadaajin. Labo waxaa laga rabaa alcamalu saalix oo samaratul iimaan ah oo iimaankii marka ma taqaana qofka Allah rumeeyo laa ilaaha illallah waxay u dhigantahay sida geed weyn oo ballaaran oo kala baxsan oo dheer. Marka salkin waa laa ilaaha illallah laamanka baxayo tirada badanna waa furuucdii waxa weeyaan waajibaadka la fulinayo la sameynayo weeyaan iyo acmaash saalixaadka ay marka acmaash saalixaadka walla iimaanaya soo marka ay tahay muxaramka inuu ka tago wixii Ilaahay amrayna uu sameeyo. Saddex waxa weeyaan diinti waa fulinaya waxa la rabaa inuu dadka gaarsiiyo, gaarsiin baa laga rabaa, tabliiq baa laga rabaa inuu noqdo oo diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo. Afar waxa laga rabaa inuu ku sabro waa rugna idana ka mid ah, haddaad diinta ku sabri weydo dee waxba ma wadi karaysidba adi alla fahad qatar galiyo. Marka waxa diinta sabar markaad weydo waxa ka dhalanaysa sa dadku u raali gelisay inaad doonto raali gelinta dadka marka taraadisan waxa ka dhalanaysa wadiiqada gaalnimada loo mari lahaa inaad raacdo baaki imaanaysa. Marka sabarka marka waa arin weyn weyn meel weyn bay ku taalaa. Marka arrimahaasi xambaarsanta suuradda wuxuu sheegay sida uu yiri Ilaahay una haristo waqaala wuxuu yiri al-Bukhari raximahullah al-Imaam al-Bukhari wuxuu yiri Ilaahay una harisay tacaala Allah sirri una harisay wuxuu yiri baabul cilmi tani waxay u baabtahay bari alcilm qabla alqawl in alcilm la yeesho waxa weyn wax la ogaado qabla alqawl intaan lagu hadlin walcamalu intaan lagu dhaqmin. Marka islaamku waxa horeey marka hore inaad horta garaad u yeelato islaamkiiba garaato markaad garataa marka tadbiiqinta imanaysa dadkii Ilaahay subhanahu wa ta'ala quraanku ku eedeeyay nimankan kristaanka ah baa waxa la yiri Ilaahay subhanahu wa ta'ala cilmi la'aan bay isaga caabudeen dad lumay baa lagu Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku tilmaamay ya آتي الله سبحانه وتعالى يرموك اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب كل لو عرضي أنهن ويهودي أيو علمي يقرن أي إسلامك يقين بيهدنا وحاويا أدو يكا دورتين ولا الضالين كل لو مين وانا سارة ديو علم الآن بي الله سيقع عبده وانا ما كما تغانا وكوبة دي هاي رهباني يد وحاويا انت سو معا لسك نستو وحن طريق السوفي وكلا نظام كاسو كلا موكت وحوصة مبيان lama rabo marka bicilmi baa la rabaa in Ilaahay subxaana tacaala lagu caabudo. Wuxuu yiri faclamow Allah subxaana tacaala wuxuu yiri faclamow annu sha'ni laa ilaaha
إله حق لو عاود ما شر إلا الله له مويان واستغفر لذنبك ذنبك هذانا إلهي توبك ويديسو استغفارك ويديسو إلا من شهد بالحق وهم يعلمون قرآنك وجدت إلا من شهد قف قري علم لا إله إلا الله قري وبالحق ولا إله إلا الله وهم يعلمون أي علم ولا قري قف كل كوبة بادي ماي ولك هدي اللي ويره لا إله إلا الله قول بلو بتبادا وبين بروباغاندا ويان يعني لو وارد لا إله إلا الله علم وباهنت غرشن وباهنت dadku ku dhawaaqay in waxa laazim iyo waajib ku ah in la yimaadaan aqoonteeda in la yihiin sababtoo ah waxa tusaale kugu filan tusaale waxa kugu filan een midalan waxa tiri dabka waxa tiri waa waxba gubaaba lagu wiir tusaale ma had garatay in wax gubo laakiin si maba taqaanid ba su waxa u sameeyay iyo wuxuu keenay qofka maxa ka imanayo dabka waxba gubaaba maqlama yaqaanana wuxuu yahay ba lugtiis kaliya lagu ku gubanayaa luktis kale gale halkaas markii jahliga halkaas qof gaarsiinay marka maxaa ka imanaya qofkii la ilaaha illa allah duusan aqoon u lahayn wixii la ilaaha la lidigeed u la imanaya wixii la ilaaha ku buri lahayd bal la imanaya halkaas banaanka ku dhacaya marka soo mooday inuu la ilaaha la haysto marka cilmi waa la bidweeyaan oo ikhlaas baa la rabaa oo yaqiin baa loo baahan yahay oo qabul baa la rabaa oo ridin la shaki la'aan baa loo baahan yahay waxa soo dhan waxa weeyaan oo arrimo laga marmaan u ah la ilaaha illa allah fabada wuxuu ka bilaabay bil cilmi قبل القول والعمل انت انا موقت قول لا ايمان اون لا حدلين او وخي انا لو دواقين انا عمل لا سمينن ان فعل كلا سبيت waxa weeyaan wuxuu ka bilaabay biri wuxuu ka bilaabay amalki qowl wuxuu ka bilaabay cilmiga wuxuu ka bilaabay wiya ilaa maw rahimaka allah walaa kuna harisi annahu shaan yajibu alay ala kulli muslimin qof kasto muslimin waajib ku tahay oo muslimatin gabar kasto muslimada taallum hadhihi almasail barashada arimahan الثلاثة السدح ذا والعمل بهن يكون ضغن كذا رمان سدح ذا يكون ضغن كذا حاويا لازم بيكون تاعي قفك مسلم كا قبر كستو مسلم يقول كل قف كستو مسلم عوا الأولى أن الله الله خلقنا وين عبوري ورزقنا وين قودي ولم يتركنا نجمتك هملا عيار نجمتك إيه بل أرسل إلينا وحينوص الدنيا رسولا رسول فمن أطاعه قفك إلهي أطاعه دخل الجنة جنده وقليه ومن عساه وقفك عاصينا دخل النار نار تقليه إلهي مركو ودرنا إن كان يبا وحو هنوكين وإن سور رعي يا هنوكين وإن أوكياني سماشو عذر دارك وقبح آهي هنوبا إن الله كان مركا فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحسنوا ويا آهي وحوير الله سبحانه وتعالى ودلو قوله تعالى قولك الله بدليلو أه إنا أرسلنا وحان إذن صدرنا إليكم أذيك رسولا رسول شاهدا ومرقاتي دونك عليكم تشين كما أرسلنا إلى فرعون سان فرعون أودلنا رسولا رسول نبي محمد يري الله إلى ذال إذن صدر مرقاتي دونك فعصى فرعون فرعون وعاسي الرسول الرسول كي فأخذنا هو أنقبنا أخذ أنقبشه بلا دران بالغفت سي أذك بالله عقاب وانا اللي يقعنا وبد بالغو قرقيي المركة بدي بالو قرقيو اسول لا اله الا الله لا بدي لو بختي ها مركا قول اداتر هذا حبو تري ما خفر عن واه تري واي مركو بيه لو قرقناي و خير امنت انه لا اله الا الذي امنت به بنو اسرائيل وانا من المسلمين ساسو قرمت مركي لا قبتي او اركي ان رن تيمد او ماشي شيكدي يا ان و خي ما تقانا بقرتويدي يا كبركي يا بدرانكي ان ماشي كبخاي او رن اي تيمد مركو اركي او بيه لو لانيو بير آمنت وحان رمي بري أنه لا إله إلا أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين بري. مسلمين تان كم ذهب أنتوا أشهاتي وهذا وحول المسلمين تان كم ذهب مركز اللي رأى الآن وقد عصيت ساس له جواب وحال اللي ما هدا مرة وحال نبي الشيخ عليه الصلاة والسلام توبة وفرنتها ما لم يغرقر هدوس قف لونجيرن نفط هذا هالكلمات ما دوحويا هدو قف كحول بكو هذا وحوي ورمله توبة ملأ فلم يكن ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا تزلمت سنة الله التي قد خلت من قبله وخسروا هنالك الكافر فلم يكن ينفعهم إيمانهم إيمان كذي ومتر فلما رأوا بأسنا عيد وحيد فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا تزيل هذا الموقف الله بان رومينا إذا وكفرنا به وح الله لوح أن به مشركين وح مشركين كو أهين وكو قالون وأدونك أنت لقربي أدونك أنت الجوان أرنت لقربي بي أهيد إنه يحاول إلهي رميان ويحكم الشرك كصبيان أي كجبهة. مركب الله سبحانه وتعالى يري فلم يكو ينفعهم إيمانهم لما هربوا بسنا. وحبوا متر إيمان كذي مركب عقوبة ذي ذاك. مركب أضيع عقوبة هل كسو استكتو.
waxa weeyaan ma jirto waxa weeyaa toobada xirmaysa markaas. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, sheegu wuxuu yidhi asaaniyatu tan labaad baan u gudbayaaye, wuxuu yidhi in Allah laa yardaa raalli kama noqdo an yushraka in lala wadaajiyo, maxuu allah axadun axad in lala wadaajiyo, fii cibaadatii cibaadadiis in lala wadaajiyo, laa malakun malag lala wadaajiyo, muqarabun lasoo dhaweeyo, walaa nabiyun nabi mursalun lasoo dirana in lala wadaajiyo ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama. Wax lala wadaajin kara ilaahay ma jiraan, ama malag ha noqdo ama nabi ha noqdo ama malaa'ig ha noqoto ama weli saalix ha noqoto, cid cibaado loogu diri karaya ma jirto. waxa uu dalil qowluhu tacaala waana almasaajida masaajida lilaahi allah baa iska leh, falaa tadcuu ha u yeeranina maca allahi allah maci axadan axad ha u yeeranina kale oo ilaahay subxaana wa tacaala keligii adeeca weyaan. waxa uu marka qoraalka igu yara dhee akh duub duubitaanka igu dheeranayo halkaasaan kusoo koobayaa. bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.